kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Geediga Nolosha oo isbuucan marti ugu yahay Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Iidow oo ka mid ah baryaasha jaamacadeed ee magaalada Jowhar. Ustaadka waxaan kala sheekaysan doonaa halka Geediga Nolosha uu ka soo bilaabay, halka uu marayo, iyo halka uu damacsan yahay inuu ku furo. Sharaf ayay noo tahay Ustaad inaad barnaamijka qayb ka noqotid. Salow. Waa ku dhowahay barnaamijka. Waa yahay Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Iidow, xaggee Geediga Nolosha uu ka soo bilaabay? Geediga Nolosha wuxuu ka soo bilaabay meel aad u fog. Qofka saameyn bay ku leedahay halka uu ka yimid inuu macnaha ka warramo, ka sheekeeyo. Geedigeygu wuxuu ku qotamay, siday ogtihiin, annaga waxaan ahayn dadkii burburkii saameynta ku yeeshay dowladdii xilliga ay dhacday. Ma aanan helin markaa waxbarasho oo asaasiga ah. Waqtigii markaa dadkii ay kaceen inay waxbarashadii iskuulaadkii la furanay awood uma lahayn inaan macnaha ka qayb qaato oo aan waxbarashadaasi ku biiro. Laakiin alle mahadiis waxaan xoogga saaray dhinaca culumta shareecada. Waan xalaqaadka markaan qur-aanka bartay, dhinacaas xalaqaadka aan ku biiray ayaa markaa wax badan oo faa'iido ah ayaan ka helay halkaas. Waxaad xalaqaadkaad ku biirtay, waxaad ka mid ahayd xerta wax ka barata magaalada, bal xageed ugu gudubtay? Waxaan ugu gudbay markaan xalaqaadkaas ku diray. Waxaa kaloo dhinacyo kale oo aan waday oo ahayd dhinac kale oo ganacsi ah, oo waxaan ahaa qof ka shaqeeya dhinaca caafimaadka, marna markaa nolol maalmeedkiisana dhinaca caafimaadka ka shaqeeya oo jooga farmasi jooga. Dhanka kalena waxbarashadii marka xalaqaadka iyo mashaayikhdii inuu dhageysto oo ka barto, waxaan noqday imaam masjid, kadib waxaan noqday khadiib. Waxaa waxbarashada marka aan kusoo biiray sanad dugsiyeedka waan ka qalin jabiyey waxbarashada culumta shareecada macad la yidhaahdo macad Jowhar 2011-2012 sanad dugsiyeedkaas ayaan macad laga furay magaalada Jowhar oo jaamacad islaamiya ku taala Muqdisho ay keentay. Macadkaasna ay bixiyeen macad Jowhar lilculuumi sharciya. Macadkaas ayaa markaa culumtii waxaan ka baranay marka mawaadkii lagu qaadanayay markaas oo kala gadisnaa ayaa markaa shahaadada aan ka qaatay marka oo dhinaca culumta sharciga. Macadkaasna wuxuu ka mid yahay marka dallad la yidhaahdo macaahida sharciga ay ku midaysan yihiin oo shahaadadana bixiso. Marka macadkaas ayaan 2011-2012 ayaan ka qaatay. Marka macadkaas marka aan dhammeeyey kadib, ayaamaha aadka wax u fududeeyay waxbarashada haddii la yidhaahdo teknolojiyada haddii khaarka loo adeegsado aad bay u fududahay, haddii dhanka loo adeegsadona iyo sidoo kale. Laakiin qofku waxaa ku fiican inuu adeegsado dhinaca khayrka, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hadda studio-n ku jirnaa, waxaa laga yaabaa saacad kadib in adduunkii ama toos nala daawanayo adduunka oo dhan. Teknolojiyada marka waxyaabaha horumarka keena taas ayaa ka mid ah. Teknolojiyada marka maanta waxaad rabtaa inaad hadda aad ogaato, haddii kitaabka ku hor aalin isla markii waxaad rabtaa inaad baarto mas'alo lagu soo weydiiyo isla markii, marka waad helaysaa mas'aladaadi iyadoo ku waadaxsan oo adoo kitaab haysato kale ah ayaad helaysaa. Marka wax badana iyo marka teknolojiyada ay fududeysay wayahay, bal dib u xusuusaba noloshii hore xilli haweenkii markaad wax akhrinaysid qaab nooc u diyaarin jirtay, kitaabo noocee ay ahayd, looxaanaad kusoo wax baratay, dabcan walow dugsiyada qaraada weli looxaanta ay jiraano,
haddana iftiinkii oo kale nololkan badan inaysan jirin macquule xilli bedelka burbur uu ka jiray ahayd balka war dibna xusuusi walaahi haddii ugu laabto waxbarashada inay dugsiga qur-aanka haddii dugsigii qur-aanka aan kasoo waxbartay ilaa la-aana weli waa furan yahay macalinkii qur-aankii baray weli waa joogaa ilaa xafido allah xafido waa weli waa joogaa dugsigii wuu hayaa khayr badan rajaynayaa iyo ajar fara badan hadda sida wax lagu barto iyo waaga farqiga u dhexeeya waagii hore waxaa laga yaabaa marka qofka culaysaad fara badan iska jiray dantan inay jirtay oo xaalad burbura lagu soo aaday waxaa lagu soo aaday abaartii weyneed waqtiga dhacaysay marka waxbarashada uun waxay ahayd mid aada culays u ah oo culayskeeda la laakiin alxamdulilah waa ka soo gudubnay waana fursad qaali ayayna ahayd inaan markaas qur-aankii marka aan kusoo xafidno anagoo weliba culays iyo waxyaa fara badan iska jira aada iyo aada hadda cabdiqaadir maxamed iidu xaggee ayuu rabaa geediga noloshan uu ku furo yacni siyaasad maada rabtaa inaad gashid mise aniga siyaasad ma rabo inaan galo waddanka siyaasadiisa weli cagta dhulka ma saarno waa inaan siyaasad haddii la fiiriyo hadda la yihaahdo qofkaan digrigii soo diyaariyay siyaasa sharciya ku jiro haddii la dhahayo diinteynaaba na faraysa in sharciga loo hogaansamo diinteyna ku taagan arinka iyadaana farayso hadda ma raba inaan noqdo marka qof siyaasi ah laakiin waxaan rabaa inaan waxbarashadeeda ku dhex jiro aqoonteeda sii kordhiyo bulsho badan aan soo saaro oo waxaan rabaa ugu muhiimsan ah oon weli aan ku taaganahay inaan noqdo daaci weynan waan jeclahay insha allahu tacaala maadaama macalin ahay daaci waa ahay inaan markaan kasii mid noqdo ducaada ugu waaweyn caalamka oo hadda soomaaliya dadka laga yaqaan oo kala inaan noqdo waxaa kaloo hamiyo ku jiraa inaan diktoora diyaarino insha allahu tacaala sanadaha soo socda taasna insha allahu tacaala waa aada un jeclahay ilaa ku fudayan ku leenahay guud ahaan saaxiibyaal waxaa intaasi kusoo gabagabaynayaa barnaamijka geediga nolosha oo uu marti ugu ahaa ustaad cabdiqaadir maxamed iidu oo ka mid ah baryaasha jaamacadeed ee magaalada Jowhar aada iyo aada umaadsantay ustaad. Vamos a entender.